قوي طبعا وحمان طبعا هذا القيقن الدارن يهي وحيارة بدل أنيقو مدبادن كسو شقيي سوماليلان حق دباكا هيا وحا دبادن أيان مانت بريحين دونا إن شاء الله نمبر 1 مركان سراكيشن مقعيدو دشيقو محمد هو حرسي هوغان كابنيغوي أباندولي أحمد حسن حرسي عوالوي هول قلتها وحوي عبد الله حسين محمود مركان مثل كون وحو كتر سمية سلطانكي جود هرقيسو كتر سمية سلطانكي برعو كتر سمية كنا كي عرقابو كتر سمية أدي الله يلا أنا كي وضيقة وحوا كتر سمية إن شاء الله وحبضان قايان هوسو ديقاي هذا الكيغا ما أنت واد اللاعنية 28 سنة أيام كسو شقينية عيدا مدى السوماليلان waxa hareeyay dulmi 9 sanadood way maanta kulmiyo intuu wadanka haystay waxa ku dhintay 12 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka oo lagu dilay goob kasta meel abli ka jiro intaba waxa dilay dawladda waa cadeynaya maxaa u dambeeyay baa la meed kaalisiiso waxa u dambeeyay labadii sarkaal ee Boorame inta uu yimaadeen barasaabka iyo taliyaasha qaybaha ayay waan la dilayaa nabadbaadiya war socda lagu yiro gaari bashada lagu shubay in yaro reerka iyo gaariba lagu dara isagina waa lagu dhaawacay waxa la helayay bilays ilaaliya waxa la helayay military ilaaliya waxa la helayay asluub ilaalisa waxa soo dhow waxa ka dambeeyay barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha waayahay taas waa taa waa caddahay berbera waxa lagu dilay casayr taliyii qaybta booliiska lagu dilay أوراي لا سعانود وحا لغو دلي عثمان يوسف نور قاسان للسرع عثمان يوسف نور وها تليه قيبته لبيا تراد أيا لغو دلي واحد شي دولده وعدينيا وحان كو عدينيا وحا وحران مدحي نبت سجدة أيها أخرى يقيوه توايه تاسنا واضح أوراي عصير وحلقوا دلي بربرة تلي قيب تبليس كوي واي عدنا الله ما خيو عدنا الله ما خيو واي كقالي قرر لقد waxa lagu diray laba sarkaal abaanduulihii gootada hayaha hawlgelinta waa lagu diray cidna loo hayeeyana waay labadii sarkaal ee reer Boorame biliiska iyo asluubtaha waxa lagu diray fadhiyar markii la diray waa telefoon laga daba diray ragna loo ururiyay barasaabku markaa wuxuu qaban waay intaas halka iga talo barasaabku wuxuu yiri caar uu dhoofiyaa ingiriisku tagayaa gaadiidkiisa tigreesayna uu daboolay oo meel ku xareystay aqalala lurk hadii alla yiraahdo sarka doona gurigaagana waa qaalna insha Allah ismaan lahayn anigoo godab hore ku tirsanayay
maanta tiifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn gaarigaagu wuxuu igu yimi qardho waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaa ayaan soo saaray oo dilay gabadh markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa waaya mid kale markaan dib ugu noqdo cid kasta oo mucaalad ku ah dowladda kulmiye ama musabixi iyo xulufadiisa waa soo dhaweynaya waa arkaysaan boqorradii dalkaa la eryanaya wixii la doonaa lagula hadlaya wax allaale wixii aan ahayn wixii dembi ka galay ummadda waa soo dhaweynaya gacan ku dhiigle kufsi tuug intaasiba xaaraan bay naga tahay wixii kale ee ummadda islaamka ah ee fakeraya ee dowladdan maanta jirta ee somalilan sheegatay ka soo horjeeda waa soo dhaweynaynaa waaya intaa markaan ka gudbo ilaa 1982 ilaa 1982 ilaa aadaatain gacanku dhiiglayaal ayaa xukumo dalka jamhuuriyadda somalilan waaya bid by bid markaan u eego ama aan qodob u eego gaalkacyo wixii ka dhacay waa loogaa baraagihii baa lagu dumiyey dadkii waayahay kuwii ku dumiyey waxay joogaan hargeysa waa ina kaahinayana bixa markaan carifo labadaa wey 1994 waxaa ka bilaabmay hargeyso iyo burco dagaalkii maryaalolka la odhan jiray iyagaa waday waxaa ku dhintay 840 ruux burco waxaa ku dhaawacmay oo ku naafoobay 640 iyagaa sababoo ahaa iyagaa laayay iyagaa dhaawacay maantana inay madaxweynayaal iyo arrimo gudood sheegtaan bulshada iyo shacabka waxaan u sheegayaa waxaas oo dhan iyagaa galay haddeerre waa ku jiraan 4 sannadood buu socday dagaalka ceelafoyn dagaal beelad intaa ma socdo iyagaa xagga dambe kaga jira okay intaan markaan ka imaado qoladan abtiyaday waxaan leeyahay علي لما نهين لما كاسع علي إذن الله كواسا والله أو بالله أو الله أي صوت تاي دم والله يقال محل لو قبوا الدنبيله هذه الدولة ذي تشرتو محل لو قبوا الدنبيله محل أمد الله الحنايا محل شعبك الله الحنايا وايه وحنا مقلة يا رجال الله بقول يا كنت نقص الحنايا وين gacan fududeyaasha waayo yaa fududeeyey inay laayaan cid waxa fududeeyey barasaabka gobolka taliyaasha qaybaha iyo arrimaha gudaha waayo sababtoo sharcigu siduu ahaa ayay qaban lahaay waaye intaa markaan ka imaado golaha shacabka guurtida iyo baarlamaanku maxay u fadhiyaan meesha may nimanka ka qabta dalka may impeachment sameeyaan may cod u qaadaan haddii dalka laga rabo inuu hagaago nabadgelyo lagu soo dabaalo ha laga qabto impeachment loo sameeyo cod loo qaado way jirtaa nin kasta oo barasaabaya nin kasta taliya qaybaada waxba la faraa annaga ahaan jirnay oo joognay waanu diidnay markaanu diidnay ilaahay baanu maga galay saraakiishii koreeladii diiday arrinkaa ee iga daba yimi aad iyo aad baan u hambalyeynaya sanaag bari aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waa guulaysanayaan waanu wada guulaysanaynaa isku dhinaca baanu nahay dhufayskaanu meelkooda geli doonaa gobolka sanaagna annagaa leh maaha nin ka yimi
إثيوبيا ملح أنا قاله ولوجيا وصبيحي حرشين بكل شيء إن كان نقول الله كل شيء لبضوا كل سنة بيحللي ورها لا قبض الدلك اللي مرخ وردلك كقبض اللي مرخ وردلك اللي مرخ كقبض هدي الدلك اللي هو باهي هي هدي أمد اللي هو باهي هي ورها لا قبض خلك يمر يسوي وقتي بالشوي أنت غير سوما الله وحلاه إلهي أنت كبر قدان واركم الدهر هذا وح كم الدهر هذا اسكك عيه وح برلمان كي يقول سيدا وحن ليه واروح عضو قاضى وضيعاشا دقنك وحن ليه ورارك وح ايقنا تشابك ورارك اركب هدي الله أود لو قلاده إن شاء الله وضغير برصاب كانوا إساءة كتقدونا وإساءة سوء تهريبي هدو يورب وحكوك هاي إساءة توق لها أنا قلت تجيني ما باسمارك وما شغلك قاطع معان تجيني معايو قرقك فوقي بالدور هدي الله يراهو إن شاء الله آدي آد بان سلامياتي في يده آدي آد بان سلامي ورياشة آدي آد بان سلاميات دقن كرير بدلان دولة بالشغوين الصوماليات آدي آد بان سلاميات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كورنيل هل سؤال بان كويدينا يا سؤال كويدينا waxa weeye wali ma jirta cid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo wax wada hadal la sameeyay markii laga yimaado dawladda aad soo jirtay. Alright. markaas su'aashaas si sax ah uga jawaabo markaan gudaha ku jiray qolo reerkayga baa timi waa la isku afgaran waayay markii kadibna anagoo ku guda jira arrinta ayaa dawladda soo dhex gashay kadibna dagaal baa laga dhex dhacay waa arrimahan ku yimi Puntland iyagana sabab u ahaa waxaan ku weydiinayaa marka hadda hadii kula soo xiriiraan madaxda gaar ahaan madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha aad u dhalisho dhaan miskooda hadalkaan isugu nimaan taas iyada ka waxaan la hadlayaa marka ay suuro geliyaan arrimaha gacan libaax marka ay 8 qodob ee gacan libaax suuro geliyaan ayaan wada hadalka ogolanay insha Allah محيدين هنا تقاتون مركنا أنت كذا جوابه محل لقى إيجيا دول محل لقى إيجيا أقول لا ذهب ومشاهدين لا ذهب وسرقير لا ذهب محل لقى إيجيا دت كيف بقى الجورعية دت كيف بقى الجورعية دولة دي بقى الجورعية ساي حكومة سي أيا دت كير اللي ينسى محل لقى إيجيا دول حلو عرفتها مركا وحن حلو وركا in baarlamaanka iyo golaha guurtidu nimankan impeachment u qaadaan mid kale aan yar xusuusto waxa had iyo jeer la yiraahdo qaramada midoobay oo iyada United Nationska waxa weeye maxkamada caalamiga ah oo xasuuq qudarada maxaa loo saarlayaa iyaga maxaa loo saarlayaa barito kamaal haddaan imanka dagaal qaado waxa la eedayn doona loolan doona wuxuu sameeyay wax xuquuqda bini aadamka dhinac ka ah maxaa iyaga loo saari laayay ilaa 1982 ilaa adaatayn ayay wadaanay maxaa loo saari laayay dadkan yagu maqan ilaahay baa u maqan aaway waxa wax sheegta aaway xaga jiraan soo inay wax ka qabtaan ma inta aan gacanta gelin waxa laga qabto aad baan idin salaamay